kumanaan ka mid ah muslimiinta dalka Mareykanka oo ay hoggaaminayaan culimaadiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada dalkan Mareykanka iyo Canada ayaa ka soo qayb galay aaska Allaha u naxariistay ee Dr. Sheikh Maxamed Xasan oo ka dhacay magaalada Columbus. Aaska Sheikh Maxamed oo noqday mid si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Columbus ayaa waxaa salaadii janaasada lagula tukaday masjidka Ibn Taymiyyah, iyadoo salaadii janaasada ka horna ay culimadu la hadleen dadkii ka soo qayb galay. Hadallada culimada oo ay weheliyeen hoggaanka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Ohio ayaa u badnaa taariikhda Sheikh Maxamed Xasan sida lama filaanka ah ee geeridiisu u dhacday in laamaha baaritaanada wada lala shaqeeyo iyo in si wadajir ah ay muslimiinta Mareykanku u muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilka Sheikh Maxamed. Waxaa la isla gartay in laga soo qayb galo bannaanbax ballaaran oo cadaalad loogu dalbayo sheekha iyo muujinta dareenka bulshada gaar ahaana jaaliyadda Soomaaliyeed oo uu kaalin muuqata ku lahaa Dr. Sheikh Maxamed Xasan. Ku dhawaad 3 maalmood oo lalaa Sheikh Maxamed Xasan ayaa meydkiisa la helay jimcihii lasoo dhaafay. Weli waxaa socda baaritaanada lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo gacanku duugliyaashii geystay dilka waxashinimada. Warbixin ay booliisku soo saareen ayay kaga codsadeen ciddii hesha ama haysa macluumaad la xiriira dhacdadan inay la wadaagaan laamaha baaritaanada wada. Sheikh Maxamed Xasan ayaa lagu xasuusnaan doonaa kaalintiisii caawinta danyarta, aqoonta iyo u gargaaridda dhalinyarada ay aafeeyeen dhibaatooyinka ka dhasha isticmaalka daroogada ama maandooriyaha. Weli lama ciddii jarimada geysatay, dembiga geysatay qofkaasaa qaaliga a dishay, weli maanta gacanta laguma hayo. Waxaan rajaynaynaa dowladda Mareykanka duur lama joogo, waa in maaragtay ay soo qabtaa qofka dembiga geysa oo qofka qaaliga a dilay, waa inay gacanta ku soo dhigaan, waa inay soo qabtaan. Taasaan ka rabnaa maaragtay cadaaladda ka rabnaa Mareykanka qaanuunkiisa iyo dadka mujrimiinta ah in gacanta lagu soo dhigo. Insha Allah waxaa loo ballansan yahay berri ha la isugu yimaado, yaan la maqnaanin. Maaragtay waxaan cabbiraynaa in arrintaas aan doonayno Maxamed dhiiggiisa ciddii qabta inay bannaanka keenaan dowladda. Wuxuu secretary ka ahaa hay-adda anigu aan chairmanka ayaana, Islamic Association of North America. Waa maasaso ay ku midoobeen wax dhan taqriiban ilaa 40 masjid iyo Islamic Centers. Markaa secretarygeedu ahaa, boorkeedu ahaa, wuxuu ahaa Sheikh Maxamed mar nin qof aad ugu jajaban arrimaha agoonta, bani aadanimada, caawinta dadka. Marka qof la iloobi karo runtii ma ahayn, qof qaali ayuu ahaa. Marka waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiihaa siiyo, jannadana la geeyo. Arrinkan wuxuu ahaa arrin aad iyo aad runtii noo dhibay, hase yeeshee sidaan uga jawaabnay, dadku uga jawaabeen si wada jir ah oo walaalnimo ah baan uga jawaabnay. Hadday ahaan lahayd markii goobistiisa in la helo meydkiisa, iyo hadday noqon lahayd in dowladda lala shaqeeyo, iyo galabtaad arkaysaan aaskad markhaati u tihiin oo isaga yimaadeen xitaa culimmada Soomaaliyeed dhammaan ay isaga yimaadeen Amerika oo dhan, culimmada ku nooleeda Soomaaliyeed oon runtii u mahadnaqayo oo uu ka ahaa member. Sidoo kaleeto waxaa tabaya dadkii halkan deganaa magaaladan oo wax la qabanayay, iskuullu dhigayay, dugsi qur-aan buu dhigayay, food bank buu sameynayay, dadka cunto siinayay. Wuxuu ka mid ahaa dadka waxtarka oo bulshada, nin ganacsataa buu ahaa, nin caafimaadka wax ka bartay buu ahaa, nin wuxuu ahaa doctora, wuxuu ahaa macalin. Intaasoo dhanna wuu tagay, waana adduun. Marka waxaanu leenaa annagu tacsi waxaan u diraynaa reerkii uu ka dhintay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay samri iimaan ka siiyo, asagana jannada alla geeyo. Waxaan halkan marka tacsi guud ahaaneed unaga dirahayaa dhammaan muslimiinta ku dhaqan gobolkan Ohio iyo muslimiinta dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan waddankan Mareykanka oo idil kulligii, maxaa yeelay waa musiibo weyn oo dadka muslimiinta ku dhacday. Si khaas ahna waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkii iyo axbaabtii iyo walaalihii uu walaalkanaga macnaha uu ka dhashay. Ilaahay baan waxaan uga wada baryaynaa jannadii firdowsa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu geeyo. Waxaana nalaga wada doonhayaa kulligan arrimaha walaalayaal inaan iska wada kaashanno musiibadaas. Xaqiiqatan Sheikh Maxamed ma ahayn qof keliya, muusan ahayn hogaamiyo ahaa, nin culumo ahaa, nin ganacsad ahaa, bulshadu wax weyn ugu fadhiyay, uguna qiimo badan ugu fadhiyay. Marka waxaan laga doonahayaa maadaama uu naga baxay geeridu, ma diidana waa qadarta iyo qadaha Ilaahay, laakiin qaabka iyo nidaamkaas aanan oga naxsannahay, macnaha sababta macnaha uu wax mutaystay. Marka sidaa darteed aan kulligan insha allahu tacaala aanu iska wada kaashanno walaalayaal arrinka isaga ah. Baarakallahu fiikum dhammaan dadka ka wada shaqeeyana. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr wa axsan allahu ilaykum. Asalaamu calaykum. Anigu oo ku hadlaya magaca maxaan ku raadaay masaajidkeenna iyo maxaan ku raadaay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Buffalo degan, waxaan u tacsiyeynayaa horta faamilkii uu ka dhintay ninkaasina, faamil oo keliya hata kamu dhiman ummad islaameed oo dhan buu ka dhintay, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Weliba uu matelayo
محن كل هذا رأي الإسلام كا ومثليه علماء الإسلام كا ومثليه مركاولا ليال واحد الأركيسان وناجو فلي واحد كأركيسان مجمع مانتا أدركتين الله بار المود بان وقدي إلى هذا كا ولا ليال صدع اسكو حر انتهين اسكو حر نانتا وحكب في عن ملء وعي إن اسكو حر نانتان ودي له هيك بغضان وعاد نيري هادو نغدا وعما كبيغي اسكو ودا تاغنو سداس ونبي ونغتي عليه الصلاه والسلام وما نفرسان انه هلكن ما هي ميل ولبا انو جوغنو مريكن غديسا ما فرسان انه الى ان حقي سي نينكا ددكي ديبته او غيستاي لسو تاغو محكمه ما انت اسان كان راحيسنينا راح انه ما تالو الله جل وعلا وحن الله كبريا إن الله سبحانه وتعالى مقام الشهادة أوصيه إن الله سبحانه وتعالى أنحرسته وبالله التوفيق إن وحن الله سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى كوي دي سننا ولالكن شيخ محمد حسن وندوقني هدا إن الله سبحانه وتعالى قبرك واسعيه إلهي روض من رياض الجنة الله قدك بير بيره جنة كميد الله قدك آمين ولا ليال شيخ محمد وقوينا خاصة سومد وقوينا نوالا وضع أركي مقال هذا كولومبوس أوهايو any time aan imaado qofka base-ka aan ku soo dago oo iga warhayo ahaaruntii intu sadimar asbuuc ka horan wada hadalnay intaas walaalaha dadaalka ay wadeen murugada intaas dadka ku dhacay waad aragteen waxaan ilaahay subhanahu wa ta'ala kabariya intii dibka geysatay inuu ilaahay soo cadeeyo waxaan meeshan rabaa sheekh maxamed inaan uga tacsiyo naftayda iyo dhamaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo joogan gaar ahaan qoyskii iyo familki iyo qaraabadii ayagan uga tacsiyeeyo waxaan rabaa walaal inaan ilaawin inaan u mahad celiyo walaalkay Sheikh Horsaad iyo jaaliyada Columbus Ohio oo runtii arintan si aad iyo aad isu garab taagay qori habeen aan nasanin waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka rajaynayaa inuu xifdiyo hawshii ay maanta noo istaagan hormuudka noogu ahaayeen in Ilaahay subhanahu wa ta'ala gacantooda xaq uu ku xaqiijiyo waana mahadsantihiin miidiyaha iyo walaalaha hawshan isku xilqaamin aad baa ugu mahadsantihiin salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh insha Allah abdu waxaan ka hadlaynaa qorshaha bari marka ikhwani waddankan Mareykanka leeyahay taariikh uu leeyahay taariikhdiisana waxa weeyaan waa wadan taariikhdiisu ay ku dhisan tahay halgan dadan istaagin oodan halgamin oodan xaqaaga raadsan cid ku keenaysa ma jirto bulshada Soomaalida waxaan rabnaa marka inaan ilaahno hadii shalay Sheikh Maxamed agoonteena u daryeelayay masaakiinteena u daryeelayay inta la wayn sabtidi iyo jimciiba aniga isagu waxaan masaajidkiisa ka gureynay lacag abaaraha wadankeena ka dhacay muxuu naga mudan yahay marka waxuu naga mudan yahay meesha in lagu kala tago maya daritoole mujtamaaca Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayna in aan isugu iman doono banaanbax aan ku dalbaneyno xaqi imaamka naga xaqi sheekha iyo walaalkeen banaanbaxaas marka masaajid oo dhan baa laga iclaamiyay waana laga iclaamin doonaa baraha bulshada oo ku jira dhowr shay aan soo tarduumayna koow haddii aan rabno in aanu legacy-ga ama raadka Sheikh Maxamed aanu sharafno annagu bari waa inaan nahay dad horta aan xad gudbayn oo xaq raadsanaya oo la xaq raadsanaya dulmi ma geysan kartid waxaan qof walba u sheegaynaa koobka shaahid wax ku cabto laamiga ha uga tagin maxay leey bari diin baad ma tashaa islaama ummad Soomaaliyeed baad ma tashaa sheekh annagii baad ma tashaa midaas walaalow waxa jira diyaar u iman doona waxaan ka bilaabayna socodka kaniisada Leera First Congregational Church address-ka meel walba ku jira hal mile socodan gali doona waxaanan isugu tagi doonaa City Hall-ka hortiisa waayo waa meesha safety directors-ka iyo dadkanan wax ka dalbaneyno dhigi sheekheena aan ka dalbaneyno ay joogaan xafiisyadooda saxaafaduhu way iman doonaan waxaan kaloon ku celinayaa oo na xusuusinayaa anaga kaliya maaha dad waxaa jira aan kala diimanahay laakiin runtii dulmiga naceeb baa jira oo iyagana bari u yimid in ay iskaay garab taagaan oo ay dhahaan waxaan ku dhacay muslimiinta bari anaga nagu dhici karaan waa dadkan Jewish community-ga waa dadkan kale Christian-ka iyo dadka diimaha kale diimuhu way noo kala duwan yihiin laakiin waxaa jira masalix iyo qadaayad caama sida darteed bari salaada kolka laga soo baxo in masaajidda sheekheena uga wada fundraise gareyno in khayriyadku ku jira la sii wado meeshaas aan isugu iman doonaa qof walba ha yimaado insha Allahu ta'ala in hana la isugu gaansamo waxaan ka digaynaa saxaafadaha yaan la siinin war aan la hubin warka inoo inaga daba imanaya waxaa jira dad loogu talagalay in maartii saxaafadda la hadlo waa inaan qoyska ixtiraano qoyskiisa bari jooga caruurtiisa joogta wax aadan hubin oo annaga naga daba iman doona oo sheekha Sumcaadiisa dilay fadlan ha ku hadlin haddii saxaafaddu ay ku timaado amar uma haysta inaan kula hadlo midnimadeena muujinaysa midnimadeena muujinaysa intaas aan insha Allahu ta'ala in soo dardaarmayna mar kale walaalkeen Allah uu naxariisto waan aasnay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan leenahay Ilaahay oo intaas oo qofayd aragto waxay maanta shafeeca kaga yihiin
oo ay kaaga shafeec qaadayaan oo shafeeca kaaga yihiin oo dambi dhaaf ku weydiinayaan walaalkood Sheekh Maxamed Xasan Ilaahay waxaanu ku weydiisanaynaa Sheekh Maxamed agoonta inuu taagnaa wal marxaati kanahay ilaahay waxaan marxaati kanahay inuu masaajida badan gacanta ku hay ilaahay waxaan marxaati kanahay inuu dadka quudinay ilaahay waxaan marxaati kanahay inuu dadka wanaajinay ilaahay ducadina naga aqbal intaas aan insha Allah taala ku soo gabagabeynayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh